gaarigana sida invoysyada ku qornayd waxaa jiro wasaaradda caafimaadka mashruuc la dhaho reproductive health ama taranka. maxkamadda gobolka banaadir ayaa mar kale u fariisatay dhageysiga dacwad lagu soo oogay xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo loo heystay eedamo musuqa kuwaas oo dhowaan xabsiga la dhigay. mar kale maxkamadda gobolka banaadir waxay dib ugu celisay xafiiska xeer ilaalinta eeda ay u soo jeediyeen 9 ruux oo wasaaradda caafimaadka ka tirsan waxayna aqbasheen isoorsaag ay sameeyeen qarinadii difaaca iyo eedaysanayaasha. xubnaha dacwadooda la dhageysanaya ayaa gaarayay 12 ruux kuwaas oo ay ku jiraan agaasimiyaal waaxidyo iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka. cabdiraxmaan siciid axmed garsooraha maxkamadda gobolka ayaa sheegay in xaanshida eeda lagu caddeyn waqtiga saxda ah ee uu dhacay faldembiyeed kasta oo liddi ku ah eedaysanayaasha. maxkamaddu markay aragtay surtaagga qareennada si waafaqsan qodobka 105 faqradiisa 1aad iyo faqradiisa 2aad ee xeerka habka ciqaabta soomaaliyeed, maxkamaddu markay dhegaysatay surtaagga qareennada difaaca ee ku saabsanaa in xaashida eedu aysan waafaqsanayn qodobka 71 faqradiisa 1aad xarafkiisa d iyo g iyo faqradiisa 2aad xarafkiisa b ee xeerka habka ciqaabta soomaaliyeed, iyagoo ku dooday in xaashida eedu aan lagu caddaynin waqtiga saxda ah ee uu dhacay faldembiyeed kasta oo liddi ku ah eedaysanayaasha, sidoo kale aysan ku caddayn kaalinta uu ku leeyahay faldembiyeedka mid kastoo ka mid a eedaysanayaashu, sidoo kale aysan ku faahfaahsanayn tilmaamaha dhibanayaasha faldembiyeedka. abuukaatiyaasha u doodayay eedaysanayaasha ayaa soo dhaweeyay arrintii maanta ka dhacday maxkamadda. fadhiga dambe inay timaado isortaag kale oo hor leh, marka waxaa fiican in dacwadda dib looga socday ahayd oo la caddeeyo amarka maxkamadda ay faraysa xafiiska xeer ilaalinta inuu cad yahay ay ahayd oo uusan mugdi ku jirin, laakiin hadda waxaad arkaysaa in wixii ay weli mugdi ay ku jiraan. waxaan abukaato ahay sare maxamuud buule maxamed, ha yeeshee waxaan matilaa dhammaan ururka qareennada soomaaliyeed. maantay ururka qareennada soomaaliyeed guul bay u tahay go'aanka cadaaladda ee ay gaartay maxkamadda gobolka banaadir oo ah in xafiiska xeerraliyaha guud wixii uu soo dhoodhoobay aysan sharciga waafaqsanayn. maantayto sidaa arkayseen go'aana ka soo baxay maxkamadda, go'aankaas wuxuu ku saabsanaa sidaa ula socotiin dacwadda markii hore la galayay. dacwaddan waxaan aniga soo jeedinay isortaag, maxaa yeelay qofka eedaysanaa waxaa u furan inuu yidhaaha ma gelin, waa galay, dood sharciyaan ka qabnaa. marka dood sharci inaan ka qabnaa soo jeedinay maxaa yeelay eedaynta. ugu dambeyntiina garsooraha maxkamadda ayaa xeer ilaalinta u sheegay inay la yimaadaan dacwad dhammaystiran, sidaas ayaana maxkamaddii lagu soo xiray. maxkamaddu waxay faraysaa xafiiska xeer ilaalinta inuu soo bedelo xaashida eeda soona waafajiyo shuruudaha ku xusan qodobka 71 xeerka habka ciqaabta soomaaliyeed faqradiisa 1aad iyo faqradiisa 2aad. waxay faraysaa xafiiska xeer ilaalinta in hal xeer ilaaliye oo uu ku matelayo dacwadda si uu sida uu dhigayo faqradda qodobka 21aad. kiiskaasi maanta halkaas ayuu ku joogayaa. xafiiska xeer ilaalintana waxaa la farayaa sidaa qaraar ku qoran inay soo bedelaan xaashadeeda. Fadma Cabduqaadir, Shabelle TV, Muqdisho.